بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركواد وحن الله وجمعت علينا نمعوينك ونسيي وايكم التهاي إن دل كانوا وديار وياهي مانت دور الشذا مدحوينها شن يتوان كمي يفود النوس وهايس وحن بوجادنا يا شغذا لوضع قلة أما لوضع أقل أي بارلمانك وصيها بسميله ودادي هنا يا حنانك دور شوينك sida aad wada ogtihiin waxaan ku jirnaa bil ku asteysan halgan wadaniyad xornimo doon iyo dawlad dhis 15 May waa maalintii halgamayaashii SYL ay dhidibada u aaseen xornimada aanu maanta ku naloolayno waxaan nasiib wanaaga in maalinta doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya lagu beegay maalinta xuska halgamayaashii SYL waxayna taasi diraysaa fariin cad waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inuu si weyn ugu diyaar garoobo una xuso maalintaas maamuska leh walaalayaal dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya amaanada ummadda iyo hantida qaranka aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jecleys danta guud ka hormariya midda gaarka ah oo heegan u ah hawlaha qaranka aaminsan midnimada dhuleed ee dalkeenna iyo wadajirka umadeed ee dadkeenna ilaaliya madaxbanaanida dalkeenna iyo qabka dadkeenna oo ogol kaliya iskaashi ku dhisan wada shaqeyn iyo is-ixtiraam kala dhexeeya caalamka intiisa kale xogaala oo awood u leh joogteynta isbeddelada socda ee dalka ka hana qaaday 5 sano ee la soo dhaafay la jira shacabka oo dareemaya danaha iyo duruufaha bulshada daryeela danyarta iyo daljirka heeganka ku ah jiidaha hore ee difaaca qaranka ilaaliya xuquuqda golayaasha dowladda shaqaalaha iyo adeegayaasha qaranka haddaba anigoo ka duulaya baahida hoggaamineed ee dalkayga iyo dadkayga tixgelinaya codsiga shacabka Soomaaliyeed ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiino isbeddelka ka socda dalka sidaas darteed waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa ama aan uga jeedinayaa laba baaq oo muhiim ah baaqa koowaad waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal waxaana ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan oo aan wadajir ugu guuleysano una horumarino dalkeenna iyo dadkeenna si aan u sii socodsiino isbeddel doonka ka soo bilowday 8 Febraayo 2017 baaqa labaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaana si qadarin leh aan uga codsanayaa inay mar kale igu garab istaagaan dib u doorasho ku dhisan danta shacabka xubin kasta oo ka mid ah baarlamaankeenna waxay matashaa ku dhowaad 60,000 oo shacab ah waxaan alle uga baryaynaa in dalkeenna uu ku manaysto nabad waarta iyo nolol wanaagsan waad mahadsantihiin والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.